gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo muddooyinkii u dambeeyay safar ugu maqnaa wadanka dibadiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxa faafka hore ee garoonka Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay qayb ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani intaas kadib gudoomiyuhu waxa uu go'fagaara kula hadlay warbaahinta iyo sidoo kale taageerayaasha kala duwan ee soo dhaweeyay waxaana uu ka hadlay xaaladda dhowr oo waqti haadirkan ka taagan gudaha dalka taasi oo ay ka wakatay isafkaradkii ay maalintii shalay ahayd xisbiyada kulmiye iyo u cid ay ka gaareen qabsoomida doorashooyinka fooday nagu soo hayay iyo sidoo kale arinta komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu gudoomiye Ciiro sheegay in aanay taasi marnaba suuragal noqon doonin isagoona mar kale ku baaqay miiska wada hadalka aan maqnaa Soomaaliland waxa ka dhacay dhacdooyin yaab leh oo dhab heesta kuma wanaagsanayn laakiin beri hore heesta jirtay la yiraahdo dhalaalaba wax yaab leh ugu soo dhacaya intii aan maqnaa dhacdooyinka dhacay way badnaayeen laakiin waxa ka soo qaadan doonaa in yaro farak u tirisa waa ka mid ah hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayay dhulkoodii ee iyagana la xirxiray oo intooda iyo baroortooda qof walba reer Soomaaliland gudaha iyo dibadba uu gaaray codkooda waa ka mid ah muwaadiniin reer Soomaaliland oo dan yara oo maxkamadda ku xukuntay 700 kun lacag ku dhow midkiiba waa ka mid ah saxaafadda oo sidii xoolaha waa ka mid ah saxaafaddii madaxa banaanayd oo sida xoolaha loo haraasayo oo jeelka laga buuxinayo waxa ugu dambeeyay kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay tafatarihii bulsho iyo Cabdimaalik Cooldoon oo burca laga soo afduubay walaalayaal Soomaaliland waa dalkeennii waynu wada ilaashanaynaa dooda ka socday Soomaaliland maalmihii dhaweeyto dooda waxaa ka mid ahayd doodii ay curiyeen Professor Samatar iyo Professor Cali Khaliif Galayd ee ahayd Soomaaliland la wada leeyahay haddii la waayo Soomaaliland ma sii jiraysa waxaynu doonaynaa Soomaaliland la ururiyo oo shacbigeeda la ururiyo oo wadajirkeeda la ururiyo laakiin waxaa moodaa dhacdooyinka isdaba socda inay midba midka ayaa badan tahay shalayto xukuumaddii Soomaaliland iyo labadii xisbi ee kulmiye wicid waxay soo saareen waxay ku sheegeen go'aan go'aan muhiimkaas waxaynu ku micnayn karnaayo keliya inuu ahaa shahaadadii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Soomaaliland ilaahay nooga sahlo Soomaaliland way galaafan kartaa arrintaas waxaan u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliland iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan ma aha tallaabo u danaynaysa midnimada shacabiga iyo wadajirkooda hase yeeshee waa tallaabo dildilaac ku keeni karta bulshada Soomaaliland waxaan kale u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay sinaba uga suurtagal ahayn Soomaaliland in laba xisbi ay idhaahaan Soomaaliland annaga rusaa doona ka yeelayna inta gaar u tashadaa fariintan u dirayo shacabiga reer Soomaaliland iyo beesha caalamku waxa weeye go'aanka magacay doonaan ma u bixiyaan inaanu diida fiinay oo aanan ogolayn oo aanu diidnay xisbi ahaan laba waxa xisbiga wadani beesha caalamka iyo shacabigaba u sheegaya sida horaba ugu sheegay inuu diyaar u yahay doorashooyin waqtigoodii ku qabsooma waa kaloo aanu sheegayaa beesha caalamka iyo shacabiga reer Soomaaliland inaanay sinaba u suurtagelinayn in keligii xisbi uu doorasho Soomaaliland ka qabsado waxaan leenahay labada xisbi iyo xukuumaddana taladii waa laambateen annaguna waxaanu diyaar u nahay miiskii wada hadalka si aan awalba diyaar ugu ahayn talada halkeedii ha lagu soo celiyo haddii la doonayo doorashooyinkani waqtigoodi ku qabsoomaan Soomaaliland waa la wada leeyahay taladeeda waa la wada leeyahay cid gaar u tashan kartaa ma jirto go'aankooda marnaba kuma xusin caqabadihii doorashada hortaagnaa iyo sida loo qaadayo waxaa su'aal qoreys weydiin leh
waxay ilaahay kubisha ka joogo ilaa 29 ka November waxay ilaahay August baan soo jeedinay in la magacaabo kubisha ki cusba maxaa u diiday in meel la magacaabo maxaa u diiday in juun la magacaabo sharciga ay ka ogolaaday kan miyuu diiday yahay hadii la doonayo doorasho talaha la isugu yimaado doorashadii diyaar baan u nahay shacabiga Soomaalida waxaan ku dardaarmaya maadaama aynu aragno dhe xukuumadii iyo taladeedii maadaama aynu aragno labadii xisbiya taladoodii midnimadeenu waa muhiim wadajirkeenu waa muhiim duruufaha aynu haystay inagu gadaaman waxaynu kaga bixi karaynaa midnimo حرير محمد كوساري فرحان يوسف كحنوك تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في مدارك عيال انترناشونال ايربورت في مجال الهرجيسه